gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa badbaadinta soomaaliyeed maxamed saciid diiriye oo shir jeed ku qabtay magaalada garowe ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan tahay puntland iyo dhowaan dagaalkii ka dhacay magaalada garowe wuxuuna eeda dusha ka saaray gudoomiyaha baarlamaanka puntland cabdirashiid yuusuf jibriil bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waan idinkaga mahadcelinayaa imaadkaad ii timaadeen inaad weydiiseen fikirkayga dhacdooyinkii isdabaxiga ka dhacay magaaladan dabcan qof kasta oo ehel u ah dalka waa wuxuu ka xumaado waa waxa la doonayo in laga kaco ummadda reer puntland oo bahwadaagtaana ay ku tahay jaifo ummadda soomaaliyeedna ay ku tahay jaifo khaasatan caasimadan oo ah caasimadii puntland magaaladii ugu muhiimsanayd dowladdii ay degan tahay baarlamaankii oo dhammaystiran degan yahay wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wax jaifah oo jaifo ku ah puntland taariikhdana gashay ciddii gelisana la doonayay in lagula xisaabtamo sidaad ogsoon tihiin dembi dagaal ba halkan ka dhacay waxaa ka dhacay barakicin bulsho waxaa ka dhacay dhimasho waxaa ka dhacay dhaawac waxaa ka dhacay hantii la burburiyey ama burburtay waxaana ehel u ahaa dad wax ma garataa dabcan dastuuriyan qodobka 95-aad firqadiisa labaad qodobka 25-aad firqadiisa 1 iyo 2 qodobka 18-aad firqadiisa 1, 2, iyo 3 dhacdada ka dhacday 20-kii bishii 6-aad 2023-dii waxaan ugu qabaa inay tahay dembiyo dagaal ciddii mas-uuliyadeeda lahaydna waa caddahay mid qarsoon maahan waxaa kow ka ah baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha oo kow ka yahay wixii halkaa ka dhacay isagoo og guddoonka iyo guddoomiyahaba in bannaanka baarlamaanka laysugu haysto qori ciidamo dowladda ka wada tirsan inuu halkaasi ku go'aamiyey burburkii halkaa ka dhacay dhimashadii iyo dhaawacii iyo hantidii meeshaas waxaa intaa dheer oo uu mar walbaaba caadaystay guddoomiyuhu in golihii shacabka oo ay shacabku lahaayeen oo ay mas-uuliyadeeda u hayeen inay noqoto guri sida hore loogu xaman jirayba guri dhaanto sidaan ugu aaminsanahay dhiigga shacabkana lagu bannaysto horeyna wixii u dhacay waan ogeyn wixii hadda meeshaa ka dhacanaya mas-uuliyadda cidda iskale waa guddoonka waliba waa guddoomiyaha baarlamaanka cabdirashiid baa mas-uuliyadda qaadaya haddii lahaydno dhib kasta oo halkaa ka dhacay baarlamaankii oo xiran oo hortiisa qori lala fadhiyay inuu gadaal ka soo galay gadaalna ka cararay waa wax cad oo ummadda reer puntland oo dhan meelo kajitay ay joogtana ayay og tahay la doonayana in lagula xisaabtamo waxaase aniga talayga ah ciddii wax ku yoolowday wax loo geystay qodobka 160 iyo 161 magdhowbay xaq ugu leeyahay anoo og inaysan helin in jaifo joogtaa shacabka puntland loo geysto deegaanadeeda loo geysto magaaladan dhexdooda lagu dagaalamo dowladda oo igu hanjabto guddoomiyihii baarlamaankana uu kow ka yahay waxaa taa ku daraya cabdirashiid cidda uu ka faa'iidaystay cuqdiga meesha uu ka yimid intaba inuu sharci ku dabaqo isagoo inuu meeshaa jooga ay ku tahay jaifo reer puntland astaanta puntland iyo calanka puntland intaba ay ku tahay cabdirashiid oo siifigiisa anagu aan aqaano weliba khaasatan anagu si gaar aan u aqaano ummadda reer puntland ay qeybi ka dhareysan tahay xasaanadii lagu ansixiyey inuu guddoomiye halkaa ka noqdo baarlamaanka inay wakiilka ahayeen 66-da halkaa joogta 65-ta halkaa joogta inay mas-uuliyadda ay halkaas iyagu ay leeyihiin waxaan mar labaad codsanayaa ummadda reer puntland habeen iyo maalin waxaad ogsoonahay xalay iyo habeen horeba in la qaxiyey cidda qaxisay anagu waanu garanayna waa naqaanaa magaaladan waa magaalo nabdoon ciddii isqabsatana meel bay joogtaa talay leeyihiin isimaa jooga in la ixtiraamo laguna ixtiraamo haddii ay wax kala jiraan
magaalada waa magaalo caasimad waa Puntland dadko dhan bay ka dhaxeysa een cida ololinaysa oo umada dabada ka riixayso habeenkii guriga ku garaacaysa waa cada hebel iyo hebel baan oran karaa anaana cadeynaya si kasta ana u cadeynay Cabdirashiid waxaan leeyahay ka wanto waxyaabaha ku jirtid Cabdirashiid waxaan leeyahay een meesha aad ku soo jeedid iyo kursiga aad ku fadhidid een matalaadeeda een dabcan een anigu waan garan karaa laakiin dad ee hela oo reer Puntland oo Puntland een ismaheeda qayb weyn ku leh ee baad kursigooda meesha ku fadhida een kooran maayo hebel baad tahay een xagga ka timi kooran maayo een wax kala taa kooran maayo laakiin wixii halka ka dhacay 26 qof oo dhimasho iyo 100 dhaawac ah hantida meesha ku burburtay cidda loo haysto waa Cabdirashiid baarlamaanka loo ma haysto cidda loo haysto oo qodobka soo hormarisay khamiista lagu ballamay laba maalin ka hor meesha keentay codsatay asagoo og in barnaanka qori loo soo haysto Cabdirashiid baan leeyahay marka een umada reer Puntland taasi waan u dirayaa intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsada hada ka waraabiyo intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay een Ilaahay ha idii boodayo cidii hantida ku burburtay inaad soo dalacataan oo ku soo dalacataan cidii mas'uuliyadda lahayd waa la idin ka rabaa waana mid la idin ka sugeeyo haddaad uga saaxataan ehelnaar baatiin haddaad uga saaxataan cidii wax ka dhimatay iyo cidii wax ka dhaawacantay iyo cidii hantida meesha ku burburtay labadaba waxa laga rabaa inay miisaaniyada halkaas ee banaanka keenaan oo ka hadlaan inay ka aamusaan xaq ma laha cidii ka aamusan ehelnaar weey ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland 26 bishii Juun 2023 magacaabistaas oo aan garanayo xilka iyo mas'uuliyadda weyn ee xambaarsan tahay maadaama aan ka mid ahaa hawlwadeenada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda 28 sano ee u dambeysay waxaa kaloo sharaf ii ah inaan imaanayo wasaarad aan shaqadeeda aqaan xogogaalna u ahay ayna joogaan saaxiibo muddo dheer aan soo wada shaqeynay laga soo bilaabo 2019 waxaan aragnay isbeddel cajiib ah oo ku yimid nidaamkeena maaliyadda guud oo ka soo baxay nidaam manual ah oo aan horumarsanayn una guuray mid ku dhisan hufnaan isla xisaabtan waxaan ku boogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda inay kor u qaadeen furfurnaanta iyo kalsooni gelinta marka lagu jiro diyaarinta miisaaniyadda iyo meertada maaliyadeed iyadoo loo eegayo hufnaanta ka qaybgalka dadweynaha ilaalinta sharci dejinta tani waxay sahashay in shacabka Puntland ay la xisaabtami karaan dowladooda taasoo dhabaha u xaareysa hab adag oo si sax ah uga turjumaya danaha iyo baahida dadkeena hirgelinta nidaamka BFMIs ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ah guul muhiim ah oo u soo hoyatay hannaanka geeddi-socodka ee ku aadan yagleelidda maamulka isla xisaabtan badan leh nidaamkan casriga ah ayaana siiyay habab xisaabeed oo muhiim ah oo sare u qaaday saxnaanta macluumaadka maaliyadeed iyo helidda warbixinno waqti kooban lagu helo dhammaan horumarkaas ayaa inoo sahlay inaan qaadanno go'aanno ku salaysan warbixinno maaliyadeed oo dhameystiran si kasta ha ahaatee inkastoo guulo badan aan gaarnay waxaa muhiim ah inaynu xasuusnaano inay tanu tahay un bilowga hannaanka geeddi-socod ee ku aadan dhimista heerka saboolnimada iyo kor u qaadidda heerka nololeed ee dadka Puntland anigoo ah agaasimaha guud ujeeddadeeda koowaad waxay noqon doontaa inaan dardar geliyo horumarka wax soo saarka guud ee dakhliga gudaha GDP oo aan gaarsiino 5% aroo la kaashanaya bahwadaagteeda kale ee wasaaradda maaliyadda waxaan kaloo diiradda saarayaa shaqo abuur cusub iyo kor u qaadista awoodaha dawliga ah ee ururinta dakhliga biriga iyo badda Puntland iyadoo la abuurayo ilo dakhli oo cusub waxaan ku dadaali doonaa inaan abuuro jawi guud oo dhiirigelin kara maalgashi dalkeena lagu sameysto hadafkayagu waa inaan ku sii socono wadada horumarka isbeddelka leh ee soo bilaabantay 2019 iyo wixii ka horreeyay anigoo ilaalinaya sii jiritaanka hannaanka xogta furan oo hufan oo lagu korsoonaan karo si wanaagsan ugu adeegno dadka Puntland ugu horreyntii waxaan ku dadaali doonaa dhammaystirka 7 arrimood oo muhiim u ah xoojinta hufnaanta wasaaradda iyo kobaca maamulka maaliyadda ee Puntland kow diyaarinta miisaaniyadda 2024 ayaa mudnaanta koowaad leh dhammaystirka barnaamijyada xoojinta dib u habaynta nidaamka maamul ee wasaaradda maaliyadda oo hadda meel wanaagsan maraya
dhamaystirka barnaamijka tayeynta dakhli ururinta si kor loogu qaado dakhliga canshuuraha oo hadda maraya heer wanaagsan. Number 4, waxaan bilaabi doonaa barnaamij lagu horumarinayo hufnaanta wasaaradda si kor loogu qaado kalsoonida shacabka. Number 5, dhamaystirka barnaamijka dib u habaynta iyo hagaajinta habka maamulka hantida dowladda iyadoo aan dhamaystiri doono diiwaangelinta hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda Puntland. Barnaamijkaas oo hadda maraya 80% in yarna ka dhiman yihiin. Number 6, dhamaystirka iyo hirgelinta nidaamka isdhexgalka qasnada dowladda ee TSA oo ay weheliso diyaarinta iyo faafinta warbixinada. Number 7, ka qaybgalka horgeynta iyo abaabulka sharciyada la horgeynayo golaha wakiilada. Gabagabadii, waxaa sharaf ii ah in aan qayb ka noqdo aniga iyo saaxiibadayda kale ee cusub waqtigan muhiimka ah oo uu jiro horumar iyo koritaan isbeddel baaxad leh ee ka socda wasaaradda maaliyadda. In aan idinku soo biirno si wada jira, waxaan ku dadaali doonaa sidii loo heli lahaa dowladda Puntland oo leh isla xisaabtan, daahfurnaan iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa in aan si dhiirran ula shaqeeyo qof kasta oo idin ka mid ah si aan u gaarno himiladeenna guud. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan, iguna garab gashaan mas-uuliyadda ballaaran ee la igmaday. Wasalaamu calaykum.